khasaarada caawa halila fiiriyo aan qaadki bitlaan oo dhan halkaan lagu qalajiyay duu yahay galkacyo duu yahay garow duu yahay qardho duu yahay baran baakan hal qaad oo kam qan mana qaad oo kam qan mana madu farinteeda aadan baraddu ala gaasi aadan baraddu aalow gun baan rafaysa gun baan rafaysa dahartinahay xamarna la ku rifay halkaan muusa noo soo fadhiyo loo ku itaxaabay dhulkaya ku soo ordaya halkaa ismaaciil odergala noo fadhiya haddana hawadii soomaaliya baa lalagu gubaysanayaa oo hantidayadii lagu qalajiyay aadanow kenya aadanow kuguma ogeyn sida xamse marxuun oo kale nin tolkii hoostiisa lagu xanfashuuqsan karo nin tolkii hoostiisa si kasta sidii doon laga yeeli karo kuguma ogeyn aadanow waa kenya meesha hantidaa lagu qalajiyay aadanow aadan barna ducaalow maanta heerka hartiya u hiili waan ogahay inaadan hawsha ogeyn laakiin farintaa waxaan kugu soo dirayaa inaad hadda ogaatid aadanow guntaa naga qabo aadanow gun baan na heshay aan rag iyo rabbi midna aqoone maanta aan kugu baxsano bismi illaahi raxmaan iraxiim safar yar baa ku jiray inaan wax duubana diyaar uma ahayn balse hawl degdegaa dhacday waa idinka daba geynaya qaadkii puntland maanta wax qaad la yidhaahda puntland kama degin daroogadii yartahay dinan ka ganacsan jiray godkoodaa biyo ugu soo dhaceen maalintii xasan la doortay waxaan sheegay in dowladnimadu hal reer ku caruuri doonto in dad qabuulaysataa oo tuuga ah oo mooryaal ah uu dalkii gacanta u galay in waxay ayagu cunaan iyo waxay baabacshaan maahay aan wax kale la arkayn in qarinka iyo saxiixa dowladda dad badan lagu dulmin doono in hanti badan lagu boobi doono in qabaa'il iyo mooryaalnimo iyo 91 loo laabtay baa sheegay wixii aan sheegay maantaan idiin caddaynaya oo referensigeed idiin wadaayo cad nairobi meeshii la oran jiray maanta 500,000 oo dollar oo hanti reer puntland oo harti leeyahay baa lagu qallajiyay yaa ku qallajiyay marka kenyaati kuma qallajin mas-uuliyiin reer nairobi yaa kuma qallajin hantidaa waxaa ku qallajiyay oo haddii la ku rooyahay diiday inay baxdo saxiix xasan sheekh maxamuud oo waxaad ogeydeen 2012 iyo 2014 ku hadaaqaya xuduudda galmudug waa burtinle xalay wuxuu soo saaray puntland qaad ka degi jiray mudug qaad ka degay inuu u xiray naag hawiye ah oo sacaba inuu u xiray iyo nin cabdulaahi jiis iyo khaliija faali ayaa magacda akhriyaysa iyo naagli aa faadima dacley baan u xiray liibaan shuruq baa wakiil oo kaa xasan sheekh maxamuud reer puntland wixii garowa loo gaaraa qaad kala degay ka dhaan baa layidhi iyo baran iyo haddii aa la ku rooyahay baalka iyo sool iyo meelahaasa qaad kala degay ka dhaan intaan kale annagaa qaadka geynayna oo hawiya oo habargidire yaa leh liibaan shuruq nimankii qaadwayaasha ahaa ee arti waa diide puntlandna maanta qaad kama degin xalay waa kii hadlayo lahaa inaan anigu madaxweyne noqday saami qaybsiga u diidi mayso gabadhayda ninka gabadhayda qaba naagtayda wuxuu waxyaalba aysta heleen isagoo weliba gabadhiisii magacaabay oo magacaabay wasiirka arrimaha dibadda soomaaliya shaqadiisuu magacaabay intaasoo waxyaalaho dhacay xasan qof miyo ku tusaysaa ayaa dowladnimadii mooryaanta gacanta ku dhigtay oo aan cidna ka ah maanaa cidna aan weji ka dadbanayn fariin baan rabaa inaan diro maanta marka koowaad dadka puntland dhagah iyo siyaasiyiintooda horta halkaa idinkaa isdhigay idinkaa haddii aa la kuu rooyahay tuugtuug dhalay oo aan nasab ahayn oo dad qabiilkiisa ka yaqaan oo dad deegaankiisa ka yaqaan oo aan nasabnimo meel u soo marin oo haddii aa la kuu rooya soomaalinaba aan aqoon oo tuuga oo awalla horay loo yaqaanay idinkaa kalkisha ku qaatay farmaajo ay dhalay farmaajo ay dhalay waana necab yahay warma farmaaja khariis tuug ah kuu soo diri jiray warma farmaaja dhulkaaga haddii aa lakuu rooyahay maalkaysan jiray warma farmaaja ganacsiga idinka xanibi jiray waa maya